السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال كسور دوادا برنامج كيني غرفين سياسة دا تضبعات كان مرتي وحايقوا برنامج كان سياسة عمر عداني يوسف عمر مرلا بات كسور دوو برنامج غرفين تا يولو تي في غستار هاد باز ما سنتي inta badan barnaamijkeena waxa aan ku soo qaadan doonaa isla markaana siyaasiga wax ka weydiin doonaa arrimaha heshiiska Somaliland DBWL iyo Ethiopia saddex geesoodka dhawaan lagu kala saxeexday wadanka Imaaraadka Carabta kaasi oo khilaaf badan dhaliyay hadii ay noqoto dowladda Soomaaliya oo ka soo horjeesatay xisbiga mucaaradka ee Somaliland iyo waliba golaha wakiilada oo shalay ansixiyay siyaasi gudahan heshiiskaas saddex geesoodka ah ee Soomaaliland iyo Ethiopia iyo DBWL aan aro soo koobaya maxaa dana Soomaaliland ugu jirtaa wallahi waxa weeye horta dan win win faa'iido weyn ba Soomaaliland ugu jirtaa intay Soomaaliland soo jirteena waa markii kaliya u horeysay mashruucankaas oo kale aanu helo waxa weeye in badan bay Soomaaliland calan cad adduunka la wareegaysay raadinaysay halana ictiraaf lahayd moogtay tani waxa weeye tu soo dhaweynaysa traffic aan doonaynay iyo horumarkaan Soomaali doonaynay labadaba sidoo madaxweynuhu uga hadlayna waxa si weyn oo mugloho wanaagsan waxa weeye haday tiba imaaraadka amin carabtu UAE waxa weeye majlis taawun qaliyahan la yiraahday khaliijka waa awooda labaad Saudi ba ka awood badan internationally hadii la eego waa dal lacag leh waa dal dhaqaale weyn leh dalalka adduunka laga qadariyo ku jira Ethiopia haday timaado Ethiopia waxa weeye Afrika oo dhan marka la isku daro waxa ka mid tahay shanta dowladood ee ugu xoogga badan leh Horn of Africa ama East Africa nayada uu awood badan Western Wales-kana aad ugu xiran yaani waxa mudarrijadii aynu doonaynaa ahayd ama tiraaf ama horumar dhaqaale in Ilaahay halkaa ka soo dhaweeyay in qolyahan waxaan maqlayay mucaaradka qaar ka mid ole ma diidanaa in la sameeyo mashruuca laakiin waxa leeyihiin contract ayuu midmidow ku jiraa waxana jeclaan lahayd mar xisbiyada mucaaradku yaani waa madaxda dalkan iyagii dawladdu xukunkun bay haysaa iyana baritaan qabanayaan hadduu lahayd waxa weeye waxa fiicnaan lahayd inta aanay soo fadhiisan shaashadaha aanay ka hadlinayn midmidow baa jira shicibka degahooda ku riidin madaxweynuhu uu sheegay wuxuu leeyahay 24 hours ka had iyo goolalaan diyaar baan ahayn aan mucaaradka wada aragno wada tashanno is aragno diyaar baan albaabka goor walba uu furayay waxay ahayd inay especially wadani buu ahaa kiikaad inta badan oo cid isagu taageeray almost laakiin waxay ahayd inay u tagaan dowladda iyo madaxweynaha ay wareystaan contract-kan si uu yahay yaa kuyo dabeeto haddii wixii ay halkaas leeyihiin ka toosiyaan halkii shaki kaga jirana ay hadal halka noo cadeeya laakiin arrinkan waa arrin Soomaaliland u baahan tahay waa arrin aan u baahnayn waa arrin magac iyo maxaan ku dhaa maal iyo si walba inoo wanaagsan marka waxay tahay oo fiican hawlaha caynkaas oo kale markay yimaadaan waxa loo baahan yahay fikir isku mid ah in la arko in si isku eg oo isku mid ah oo isku jaha ah Soomaaliland u wada socoto marka waxaan oran lahaa xisbiyada mucaaradka inta aydna shaashadaha soo fadhiisanayna ka hadlin anything ku soo biiray Soomaaliland horta dawladda arko is wareysta isfahma qaada dhiga kadib dabeeta publica la hadlaa anigu personally Cumar Cadaani ahaan waxaan aaminsanahay qofka ka hadlay ee kulli dhiga mashruuca maanta Ilaahay inoo keeno ummadda Ilaahay u keenay inuu yahay qof aan ma garanaysa Soomaaliland jidkaaga dawladda Soomaaliland aawad Soomaaliya waa dawladda caalamku aqoonsan yahay innagana kulli waxaan nahay waddanka go'ay oo wali aan aqoonsi caalami ah helin laakiin baarlamaanka Soomaaliya inta waa ka hadleen weena ka shireen waxay tilmaameen in Soomaaliya meel ka mid ah aan la maal gashan karin iyada oo aan ogolaansho laga haysan dawladda federaalka ah ee Soomaaliyeed miyaanay iyagu aanay awood u lahayn inay heshiiskan ansixiyaan ama joojiyaan waxa weeye dhow Soomaaliland waxa siyaasadeedu maartay qolyaheena siyaasadda ku jiray oo dhan inuu outdoor plan wada dhalay moodi waxaan moodaa siyaasiyiinteena badankooda ama dadka meelaha ka hadlaya inay siyaasadda gulaanka yihiin horta Soomaaliya markaynu hadlayno as such
wax dowlad lagu magacaabi karo oo go-aan gaari kara oo wax sor taagi karo meesha jiraa ma jiro. Soomaaliya waxaa ka taliyaa ninka United Nations-ka meesha u fadhiya xamar. ciidan ma laha maleeshiya meesha u joogta. ciidanka Soomaaliya ay leedahay waxa weeye ka amisoona ilaaliya. waxa weeye nin may dowladdan dowladdii ka horreysay ee Axmed Siraanyo ayaa wada hadal la furtay Soomaaliya. wada hadalka markii la furtayna anigu waxaan u arkayay inuu qalad ahaa that time. 2002 alifkii ayaa la isugu keenay Soomaaliland iyo Soomaaliya Ingiriiska. lix qodob baa la soo saaray ayuu ka koobnaa. qodobka ugu horreeya haddaan sii xusuusto waxay ahayd in Soomaaliland iyo Soomaaliya tiyo la yahay la wada fadhiisto, la wada hadlo si looga tashado aayahooda mustaqbalka ee siyaasadeed. haddii dowladda iminka jirta waa dowladdii Sheekh Shariif bay ahayd, ay dowladdan iminka joogta suurageli weydo ta dambeed dhalatay in halkaa laga habaqaado. waxaa kaloo ku jirtay in investmentka maalgelin ama wixii horumar ee la samaynayo aan la faragelin. waxaa kaloo ku jiray in wadahadallada iminka bilaabmay wax dhow ina kala keenaya aan aana wada la isku marin lagana hadlin. yacni marka waxaa ku jira sidoo kale hawada inkaa Soomaaliya ay gebiha guud ahaan gacanta ku hayso, waana sababta keentay in wadahadaladii dib loo hakiyo la yidhaahdo heshiisyada way ixtiraami waayeen qolyaha Soomaaliya waayeen. marka waxaa ahayd beginninkii dowladdiinni markay wadahadalka fureen, waxaa ku jirtay inaan qolana qol iyo wadahadallada bilaabmay inaan wixii carqalad gelinaya la samayn. dowladdii Sheekh Shariif markaa wadahadalka lala galay lix bilood baa harsanaa that time. lixdii bilood way dhammaadeen, mabayba ahayn horta dowlad lix bilood u hadhay inaan wadahadal la furno that time. kii dambe ee dhalatay markuu kii tegey dowladdii kale ku xigtay Sheekh Maxamuud Xasan dowladdiisi ba xitaa wuxuu ka darsaday dad Soomaaliland ka tegay oo xaggaa jooga. waxa weeye maanta xaqiiqada markaynu eegno, ninka reer Soomaaliland u dhashay ee ama siyaasi ah ama indheer garata ah ama xirfada gaara leh ee xamar tegay, horta waa traitor. dadkani waxay u arkaan halkan ku nool inuu traitor iyo khaayanal wadan soo garamaysid. in xagga khaayan wadankaaga xagga waa ninka maalinta maalinta ragga aad saysaanid cadowgaaga haysta cadowgaaga kuu soo raacaa, de waxay ka dhigan tahay xabadoodii inuu soo dhiday oo kale. markaa nimankii xaggaa tegay wasiiradiisii ku daray, taasiba waxay horta heshiiska wixii lagu heshiisiyey ku jabiyey, waayo heshiiska wuxuu ahaa wixii carqalad gelinaya wadahadallada bilaabmay inayna qolana isticmaalin. aad iyo aad beginninkiiba waxay markaa in adduunka loo sheego dadkii dhexdhexaadna waa la wargeliyo la yidhaahdo khalad baa kiimi xagga Soomaaliya, khalad baa kiimi arrintu way ka baxeen. waaye tani mikaa timid waxa weeye muxuu ahaa madaxweynaha iyo prime ministerka xaggaasi innaga wax weyn ka dhigayna wax jiraba maaha. waxay ahayd haddaynu wadahadal la furayno beginninkii inaynu dhahno waa nimankani markay annagoo kale noqdaan ee one man one vote madaxweynahooga lagu soo doorto oo kooda baarlamanka one man one vote lagu soo doorto baan wada hadli karnaa. nimaan waxbaba faraha ugu jirin talaba inaynu la hadalna horfadhiisana may ahayn. marka beginninkii markii aynu la furnay hadalka ayuu qalad googu weyna dhacay moogta. iminkana waxa weeye wax la waxna yeeli karaan ma jiro, wax la wax kaan karaan ma jiro innagii, laakiin innaga ayaa waxay tahay u hadlay fikirkeennu ahaada fikir shaaba oo meel mara. waxa weeye iminka inaynu isdaan adag ka qaadano hadalkoodan waxaan markaa ay wadaan go-aan adag ka qaadano, go-aankaasoo aynan horta first of all xuduuddeenna xidhanno. iminka eeg baa cilmi shirki baa inoo kala socdaa, muuska xamar laga keenay Hargeysa lagu cunaa, cambaha Hargeysa lagu cunaa, baa cilmi shirki baa isdhex socda, bilayskeenu dareys ku xidhan yahay, kood waa isku mid. soo garab dhalinyaradeenni iyo yaacaso basaboorradoodii doonanaysaa lagaysaa. waxa weeye markaa maamul goboleedkan innagoo ayn nagu sheegay iyagu inoonagu sheegayaan markuu caalamku inoo fiirsan layna arkay innagoo sidaas wax loo reebo waxa lay doonayaan ba serious maaha. nimankana waxay ku guulaysteen caalamka inay ka dhaadhiciyaan dadka badankood ma doonayo goysta cadho yar baa jirta waa laga fogsanayaa, oo xaqiiqada jirtaana taa maaha. dadkan inay dhintaan bay ka xigaan inay xamar maamulta bay isku darsadaan, soo garamaysid. waxa weeye inaynu inagu istaan adag istaagno isku socodkan aynu joojino, diyaaradahan halkan soo maraya xamar degaya aynu joojino, xuduuddeenna xidhanno, baayac mushtarkeenna ka joojisano. waxaynu nahay ummadda keliya, hadda hadalkayga u fiirso,
أمد كليه سو يمكن ملتريج فرنت مجهول ها واحد من أمد كليه حبده اللي قد ليه نكين ملتريج هل كاتشوا أما بلان كسوري ديسي قد ليس أما بريت هذا النقطار حمر با سو يبيين إنه موجود يعني ولي حتى ندرن سنة اللي بعد المشترك واحد وأبي مكاني كمان تحمل يلا عشور بالغة قاعدين كم سوين سنة سوما عشور تسعة تيجي سدول سوما أما بلان بيكون عيسى ها تقالوا هو دي بتكريسي سوما واحد يسوي رجل يسكر يجاك فرد جوجا حبيت يكليين سوما مرك هب بعد مشتركني وحنا نروح حظ لين المش بقدر هني شو جسنو عالم كل سنين عجينا بتهاجنا هاي أيا لو بعد واتاي أنت سعر بارك وحويا نباتو مدبر سوتشي تميسي أو صدح مليون سومالا دقن لما أنت با سيسما ولا ساميسي مدحوين هو قد بودوانو ساري سلمركي لما قا عابيبا كتلا بحيا أو حلوة ركسو سارتا سعر باركاسي واتيا هرانا وش أكتي بنامجكي هرانا وصوق عدناي أو سعر بارنا ما يهين أتري وحويا قيمها شنين كسومال لانو هوسو دعاي تلسوم يسوم تل أو إيده هبي يساعد كلا أهل وضبع واحد لتشوتي إن العجاه الدولار كه كير بقولك الدولار إن لو كلا درس ده هب هواء أو هواء لسومرنا يو بس تعبت كده واحد على سمي قاب لو تخلى درسنا يو العجاه تشين كسمال لان ولي ما أنا يصير شنو شركة هي محاس بدري الله يبقول لي واحد أركي تلسوم صو تلسوم ما كحد ليسا ولا وان بلابين ناين I mean, this Somaliland lagu lo isticmaalayay halkii dollarka laga isticmaali lahaa laakiin waxa weeye horta arrikani wuxuu baahan yahay in aad looga fakaro si weyn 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 looga fakaro waxa weeye illa hadda maareeyti shirkii Somaliland wali halkii suu taageeyay sarifka marka waxa ay ahayd in qaraar adag laga qaato arrikan horta inagu ay lacagteenani international value wala لكن واستان ودن اول مدعا كوكره هذه مركا واحد سحر انغو كان ان انو غوسنو انت كتس كده اللي جاي ولا لي بعد يا كدعيدا لا يراها انغا شدكي انت سوجام تاجر هاو اما واحد دونتا هاو انغو بهلكي كرنسي ايغو هلكاس وي قيميس تيك ات اور ليف ات اما قادو اما كتك سمبل واي ديدميل ديدميل ها يا ديدميل انغو وحنو كو قيميسناي سحر كانتا ليك intii hore oran wuxuu baa ku baamin dawladdi hore oran magaran saatii koray ku xis tiis ilaay koray 65 mudaf jirin oo kale xukun ayso boqol somaha 6200 mar ku bato waxa 6200 marka aan halkii dib soo celiyo waayo dadka dadkan Soomaaliland ku nool waa dad wanaagsan illa had oo dad xaqiiqada markan ku hadalnay mid su'aal kama fadhino waxa soo qorxay dadka soo waxa dalku qabsaday dadka shicibka يعني دلكود الصعود وهرو الصعود هاي الربان نبت قليد إني يوحى نظر كيس يجا قاعد تورد كوه هاي استا يجا كوه أنسى ديني نيستين نبت دلي يوحنا كوه ذن ولا ذان وأنا وحلا هاي لوجو ما حد يو وحوي يمركا إنفرقت I mean دولة هولي دولة دورد بعد ما دولة دت كوه هو دور توحي باهيد وداس وما ترك أما هرو مركو إجدت كان وشريا إلا أنتو إلى هاي وقت تلاقي لي أدو كان ينوشرو ومدن وشريسا dowladaha waxa loo doortaa inay mustaqbalka ummadan iyo future generation ka mustaqbal u sii jeexaan taasina waxa u baahan tahay ku dhac fara badan dadko lagu xidho dadko la wargeliyo ma aha inta meel oo la isku soo xidho in laga sheekeyo oo dad intan madaxdu la sheekaysato dadka public ah weeyo waxa dadkan iyo dalkan iyo dowladan leh in public ila la hadlo wax loo sheego wixii dad ku jirto ummadan waxa weeyo wixii dad ku jirta loo sheego iyaga cid walba ka jecel socota Soomaaliland waxa weeye marka taa waxaan u baahanahay karasigeena inagu intaan u sarifayna inaan inagu goosano dheedana la nimaadno ninna inaan uga haybadeysan ama taajiraado ama madaxaado ama cid doonaade waayo tanta dadkan iyo dalka baa ku jirta waayahay waqtigan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay jirtaa muddo ku dhow 100 cusho waana halbeeg lagu qiimeeyo xukuumad walba wax qabadkeeda boqolkii cusho Muuse Biixi maxay ku tahay waan ku yiri Muuse Biixi runta marka inuu ka hadlo waxa weeye wuxuu la wareegay horena waan ku yiri daldig baxay dhaqaale ahaan maxaan ku yiraahdaa yacni every side aad ka eegto every which way aad ka eegto daldig baxay buu la wareegay marka
dib u habayntii diig cusub ku shubidda dalkani waxay qaadanaysaa waqti. So far anigu personalist ilaa imika intaan arkay sidii ugu wanaagsanayd buu wax wadaa. Laakiin waxa weeye isagu wax walu balaan garanay si walu doonayba haddii aan lala shaqayn. aan xukuumaddiisu la shaqayn, aan xisbiyada mucaaradka la shaqayn, aan shicibku la shaqayn, meel lama gaadhi karo. waxa weeye anigu iminka xaqiiqada jirta iminka u arkaa waxa weeye he's so far so good. Yeah, he's just trying. Wuu daawo tare garanaya intuu kari karo. Aad iyo aad u dadaalayaa. Madaxweyne Muuse Bihi hadda waxa uu jiraa waddanka Imaaraadka Carabta. shalay buu waddanka ka baxay. waxaa la filayaa inuu saxeexo saldhigga military heshiiskii ahaa ee ku daba jiray heshiiskan DP World. dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in khataro badan ay kaga iman karaan Soomaaliland maadaama uu dagaal culus uga jiro Khaliijka Carabta. adigu ma la qabtaa fikirka? waxaan ku dhahay horta in uu base marka la bixinayo waa base military. militaryguna wuxuu meesha u joogaa waa dagaal. waxa weeye it depends. faa'iidana wuu inoo yeelan karaa, khasaarana wuu inoo yeelan karaa. taasina waxay ku xidhan tahay contract-kan aynu inagu gelayno, qaabku iyo waxaanu inagu meesha gashanno. suppose inagu imika haddii hawadeena timaado ma aragtay, diyaaradaanu ku difaacna ma lihin. hubixi tahay inuu meel dee iskuma dhamin, waynu haynaa wax laakiin awood tayadan maaha. haddii laakiin iyaga dhiirka lala gelayo kale lagu daro, waxaa la wixii hawadeeda soo maray idinkaa ka mas-uula, wixii hawadeeda soo gala, inaan anagu raalli ka ahayn. yaa anagu anaan raalli ka ahayn waad naga caawinaysaa si aan hawada uga joojin lahayn. waa wax wanaagsan oo nagu jira. tareenina military haddii aad wadaa military-geega tareeninada caynkaas aad noo siinaysaan waa faa'iido inoogu jirta. xaqiiqada markaan ka hadlo maanta Soomaaliland wax walba way u baahan tahay, wax walba oo wax ka soo gelayaanba way u baahan tahay. dhibaatadeedana wuu yeelan karaa, waayo Imaaraadka oo kale cadow badan bay leeyihiin. cadowgaaga waxa la yidhaha cadowgaaga maxaa la oran jiray? cadowgiisu waa saaxiibka. kama garanaysaa cadow maxaa waxay dhahdaan in your enemy's your enemy waa saaxiibka, cadowgiisu taadigana waa cadowgaa. marka kulli dadkaasna wayna soo yeegi doonaan. laakiin marka la isku balance gareeyo wanaagga iyo dhibta ku jirta, anigu waxaan arkaa wanaagga inagu jira. waayo at least maanta xitaa 10 inaan hadda inooga shaqeeyaan, 10 inaan marxaladan marino faa'iido inoo soo korodhay moogtay. waa time. Soomaaliya Muqdisho, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, sidoo kale Turkigu wuxuu ku leeyahay saldhigga military. wuxuu tababaraa ciidankooda, Qatar waxay tababartaa ciidankooda. labada waddan ee Qatar iyo Khaliijku sidoodaba waxaa jira labada way saxayaan. haddaba ma inaan inagu qayb ka noqonayno inaga iyo Soomaaliyaana xagga isku dhaca inagu imanayn? waxa weeye Soomaaliya Soomaaliya wanaag bayna ma dhexyaallo soo garamaysa. sheekan kaaga sheekeynayaa berigii halkan dalkan dagaal ku dhacay ayaa oday ururka ka mid ah odayadii hore meesha halkiisa magaca ku lahaa. marka intii isagu ku jirtay dalka gudaheeda aan halkiisa laga bixin ayuu odaygu isaga laga saaray waxa la geeyey Ethiopia. addi sababa magaaladii halkiisa oo dhisan laakiin weli dagaalkii socda ka tegey 1991 dabeed buduu soo laabtay halkaas Soomaali halkaa la yidhaahdo maxay ahayd inaan naxar ayuu ka soo galay. inaan naxar markaa taagan tahay halkiisaasi kaaga hooseysaa moogtay oo arkiisa waad arkaysaa halkiisa oo dhan. markii soo taaga waxaa ka halkiisuna guri taagnayn. aad buu qiirooday. wuxuu yidhi saddex arrimood noloshayda kumaa seexan buu yidhi moogtay. halkiisa adaa ka hor dhiman mooyaane halkiisaa kaa hor dhiman weligii kumaa seexan. diyaarada ribootka hargeysa ka soo kacdo Soomaali wado ayaa ku dilinaa weligii kuma seexan. tiim Soomaali ku eriyanayo xabashi kaa reebinaa kuma seexan. waa tii xabashada waagii 77-kii meel looga soo wada jeestay oo la iska wada celinayay. dad generation kamarkaa jiray yacni anigaygan impossible waxay ahayd waxaan dhici karin tii Soomaali ku eriyanayo xabashi kaa reebaya moogtay. soo garamaysid marka waxa weeye qoladan xamar waynu kala tagnay. shaqa dambe iskuma lihin. waa ninkii shalay taadogtay kugu sameeyey odaygaasi intaa uu ka sheekeynayaba kugu sameeyey ayaa ilaa maanta lugta ku haya moogtay. soo garam ilaa maanta kuleeyay ma jirtid moogtay.
Somaliland ma jirto marka la leeyo qof ku jira Somaliland miyaad jirtaa min Somali waa identity-gaagi adigu ma jirtid buu leeyay sidoo markaa haysaya marka nin kule adigu ma jirtid haddii xaq aad u socdaan xaq aad u kacdo ilaa intu qiray inaad jirto waxaan aragay inaan sabaynayna waxaan dhacaysay inaynu jirneyno tusaynaa insha Allah bismillaahi kariim maantana DP World iyo Ethiopia ba aad baan soo dhawaynayaa anigu waayo danteena ku jirtaa Ethiopia dadkan lagu yiraahdaa hadeen Ethiopia jirin ayna gacan la siin Soomaaliland may dhalateen Ethiopia hadeena ina caawin ina gacan qaban Soomaaliland may dhalateen maneena jirteen marka Ethiopia waa walaalkeena weyn cid carqaladaysa waa cid inaga carqaladaysay soo garamaysaa dadkan Ethiopia ka hadlay waa Ethiopia la aan tidan ugu maanaa jawaana walaalka anigu waxa la waa big brother-keena Ethiopia siyaasi Djibouti dhawaan waxay iska saartay shirkadda DP World oo ay sheegtay inay ka baxday heshiisyo kala duwan miyaanay kula ahayn in waxay ku aragtay Djibouti ay tahay khaladaad ka yimid DP World oo laga yaabo in Soomaaliland ay marka dambe khaladaadka garwaaqsan doonto oo khalad u yahay heshiiska aan wada galeena that's good miyaanay dhacay kala Djibouti bay iska saartay inaga darteen oo ay halkaas ka ay leedahay maxaa Soomaaliland ku dhisaysaa waxa aniga taas ila eegtay maybe aan qaldanay laakiin aniga fikirkan qabiyo fikirkan ka aaminsanay Ismaaciil Cumar Geelle waxaan qabaaba Djibouti iyo DP World in score imaatay Soomaaliland waxaan ka sameysanay sidoo kale sameysaa mid kale Djibouti Hunguri I mean Hungurigii bay doonaysaa wax ka weyn inay mariso base Mareykanka ku yaala soo garamaysi China ku yaala Key Francisca ku yaala waa saddexdi baawar aad ka maashay talaagtana waad ka arkay soo garamaysid marka Djibouti guriga bay doonaysaa wax ka weyn inay mariso mana soconayso you know laakiin tan Soomaaliland waxa weeye DP World inteena ku jirta waan joogaysaa waan imanaysaa waan shaqaynaysaa laakiin Djibouti waxay gacanta ku haysaa internetkeenii iyo telefoonadeenii maana xagga carqalad ka iman karin waxaan ku dhigay carqalad waa qaladaad waaweyn dawladda koraysa ay gashay internetkeenii ma way baahan mar imika extension yar baynu haysanay inaga doorki hore aan la hadlaan maleenaya inaga waxa kaga soo duwan karna dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nagu dhacay marka aan ku leeyahay siyaasiyiinteena waxaad moodaa inuu awr gulaani wada dhalay yaa yaani qaladaadka ugu waaweyn inuu ka qayb ka waxa la wuxuu daan ma garanayeen Cumar Geelle siyaasiyiinteena u sheego waa walaalkeen bixinaysa isla markaana ka waran yaa waa walaalkeen isna kuma ogolaba inaad jirto yaa haddii walaalnimo jirto walaalnimo iyo walaalkan ay reer Soomaaliland meel walba 18 sano baan caalan cad sidana cid walba leena waa walaalkeen kii lugaa ku jiray aad leedo waa walaalkeen adduugu sidaa u badhaqmo siyaasaduna sidaa maaha waxa weeye cadowgaagu luqaddu yaqaano waa inaad kula hadasho soo garamaysid saaxiibkii dalka wanaagsan ee barbar taagan language-ka ku hadlaan waa inaad baratood kula hadasho marka reer Soomaaliland waxaan u baahanahay language-ka oo cadawgeen iyo nacabkeen ku hadlo mid la mid ah inuu ugu jawaabno inuu kula hadlo waayahay ugu dambeyntii Cumar Cadaani adiga waa maxay hankaaga siyaasadeed wallahi horta inamin imika intii aan dalka waxaan ku soo noqday 2012 long time ka maqnaa in badan dibadda ku kala noloshay inta badan dibadda baan joogay moobtay waayahay markaas taatay markaas soo noqday waxaan goostay bulshada inaan wax kale eeginay horta dadka iyo dalkan barta moogtay siday si dadku si u fakarayaan siday wax u qiimeeyaan waxyaabaha soo dhinaa darso tii markaan ka baxayna waxay noqotay inaan baahiyaha dadka intii aan kari karayo wax ka qabto waayo idinka TV-ga dhowr jeer baan ka warsanay aniga oo qoyiga ah in hawlo ka soo qabanaya hankayga siyaasadda waxa way horta anigu xisbinimay soo kulmiyo waan campaign gareeyay waxa ka campaign gareeyay saaxil iyo brojeek laakiin waxaan arkay markaas saddexda xisbiye meesha tartamay dadku saddexdaas waa meel kale la mari karay ma jirin markaas saddexda waxaan arkay kulmiye musharaxiisu inuu yahay the best inkastoo Faisal ba laakiin Faisal iyo Uud wuxuu waqtiga kaga lumay intay ugu saasaysteen markaa waxaan arkay inuu yahay this time saddexda ku wanaagsan inuu yahay ka kulmiye marka mustaqbalka kulli xisbi waa gali doonaa laakiin still wali ma aan sabarka xisbiyada la furo inta ka horreysa kulli xisbi waa gali doonaa insha Allah.
inta badan waxaad u wareysaa xaaladaha deegaanada waqooyiga magaalada Hargeysa. Waqtigan waxaa jira abaaro baahsan oo laga soo sheegay deegaanadaas iyo weliba gobolada Bariga. Abaartu intee la tahay? Waxaan ku jiraa mekaanigu ilaa intii xitaa laas yarkii waan tagnay xagga xeebta hoose, xagga hoose shan sanood oo ka badan. Sanad ka hor meesha la yidhaahdo Bilyaani dad baaba gaajo ugu dhintay haraad. Waxaan ka yimid shalay maahabdallaad baa ka yimid. Abaarta ka taagan xoolo way jiraan, way sii jiraan, imikay bilaabeen dhimashadii. Laakiin wax alla wax dad waxaana loo sheegay dad waraaba ku cunayba meesha. Waxaa loo baahan yahay berigii horena waan ka hadlay. Waxaa jira lix goobood oo xayiraan xagga gobolada midna ku abtirsan. Saaxil waxba uga ma yimaadaana way sheeganaysaa. Maroor jeex waxba uga ma yimaadaana way sheeganaysaa. Awdal waxba uga ma yimaadaana way sheeganaysaa. Dadkaasi meel alle ilaahun baa u maqan. ilaahun bay leeyihiin un moogtay. Waxaana loo baahan yahay haddii waxay aynu eegano abaar baa jirto uuna abaar baa jirto inu ka hadlo inaan u sii weel samaysan dhibteeday leeday. waxaanan qabaa ilaahay hadduuna raxmaad degdegay inuu keeniy in meeshaasi disaster weyn uu ka soo socdo. markaa dowladda iyo ciddii walay qorshaysaba waxaan lan lahaa waa niyo meeshaa degdeg oo baahidooda soo eega ha loo dira moogtay. yaa abaar xun baa ka taagan. abaar xun ilaa xad 5 years may aragba. berigii hore guddidii maxaa abaaruhu waxba may gaadhsiin. gruubo yaryar oo dhowr jeer baan kaxeeyey qoladiina TV-ga waxaa kaa tagnay. gruubo yaryar oo lacaga dibadda laga soo diro, qolyo dibadda ka soo dira, qolyaha oo aad u caawiya dadka, aad gruubo aad u wanaagsan. gruubka ummad la yidhaahay oo kale ayaa aad u dadaal wax uga qabta. waxa intii kartidooda kuyo la kaashanaya dadkooda dibadda jooga. laakiin waxaa loo baahan yahay meesha in loo kaco, in si dhaqsaa loogu kaca loo baahan yahay. ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay guntii barnaamijka. waa maxay baaqaaga ugu dambeeya? baaqaayga niyo ugu dambeeya waxaan leeyahay Somaliland iyo waxaan ka hadlayaa Soomaaliya. waxaan ku yidhi waxaa jirtay tay eeg iminka Soomaalidu markay ka sheekeynaya waxay dhahdaan waa nio Soomaaliya way iswada dishay. tan halkan ka dhacday dalka Soomaaliland lagu sameeyey ciidankii militarigii Soomaali lahayd ee Itoobiya la dagaalamay 1977 oo diyaaradihiisii hubkiisii wataa ayaa halkan baabiyo garaacoon loo kala harin. iyagu Soomaali way isu dishay. markale waxa xamar ka socdaa ama dhulka ka dhacay waa civil war, waa xarbal ahliguna dadka markuu istilada waa iyagaasa heshiin karaa. godobta ay Soomaaliland ka gashay koonfuri Soomaaliya weligeen dib ugama soo waaqsanayno. iska daa kuwan ay bamgareeyeen iminka gobollada Bariga iyo Galbeedka oo kale Soomaadrag waa dad isdhalay. waxay gaadheen labadii inana habra wadaag aha ama labadii inana ilmaabtiga ama inan iyo abtigiina qor isku dhiibaan oo colaysiiyaan oo isbixin waayaan. abtiga markaa doonta inaad disha bulka wadaa ma uu doonayn ku dilama marxalad bini aadam gaadho ka liidataa jirtaa. taasayna bareeno in xamar ka dhaxalay ilaa maantana wayna daba joogaan. markaa anigu dowladda iyo dadkay bagaranaysaa ka go'a arrinku waxaan oon lahaa waa niman yahow aynu standkeena mowqifkeena caddayno. bayacal mushtarki baa inoo kala socda, bayacal mushtarki aanu xidhno. kuweyna xaggaa jooga ee reer Soomaaliland muddo aynu u qabanay kusoo galaan, muddada haddii kusoo qaban waayaan dib yaana dalkan ugu soo noqon. kuwooda halkan jooga aynu saarro hayna dhaafaan. laba dal oo halkaasoo ilaa intaynu ka gaarinay ku qirayaan waxaa tahay ogolaanayaan inaynu jirno oo dad weliba ka horeeya aynu nahay. marka innagoo kale noqdaan sidaynu maanta nahay ayuubaynu wada hadli karnaa. inta ka horeysa aynu kala guranna anigu taaganay danta Soomaalilandna taasi ku jirtaa, iyo danta ummaddan, iyo danta mustaqbalka, iyo danta dhalinyarada dalkan. way aad baad umahadsan tahay. kaasina waxa uu ahaa siyaasi Cumar Cadaani Yuusuf oo toddobaadkan barnaamijka marti ugu ahaa. waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhanka kamerada Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awoowo iyo Xabiibo Mataan Hori oo labadooduba si weyn uga qayb qaatay muuqaalkan sida ay u duubi lahaayeen. sidoo kale dhanka farsamada waxaan u mahadcelinayaa Jeneraal Cabdirashiid Cali Maxamed Cabdirashiid Cadceed anigoo maaxana waan idin la socodsiinayee. nabadgelyo.